wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya abikar nuur iyo wafdi hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada beledweyne xarunta gobolka hiiraan ujeedka wafdigaana ay ahaa uu kurgelidda xaaladda caafimaad dadkii uu soo riday cudurka shoonbiyoodka kaasi oo ka dilaacay beledweyne wafdigaana ayaa ka koobnaa xildhibaano ka socda dowladda federaalka soomaaliya iyo agaasimayaal soo dhoweynta wafdigaana waxaa ka hadlay guddoomaha wasaaradda caafimaadka gobolka hiiraan ahna agaasimaha guud ee isbitaalka doctor axmed maxamed khaliif iyo guddoomiyaha gobolka hiiraan mudane cali jeeti cismaan waxayna ka warbixiyeen xaaladda caafimaad dadkii uu soo riday cudurka shoonbiyoodka xilli maaragtay gaaban uu ku bilowday bisha diseembar awalkeeda uu bilowday markaasina uu si degdega haddana uu ku fiday dad badan ilaa gaaraya 200 ika dad ka badan ayuu shubyoodkaas soo ritay haatana alxamdulilah dadkaasi inta badan waa caafimaadeen cusbitaalka ayaa la isdhigay wayna ka baxeen waxaa loo sameeyey goobta c t c da ama karantiilka ee loo sameeyey marka mar koowaad mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay isku soo dhawaada hiiraan weliba idinkoo reer hiiraan hiiraan ama reer shabeelle intaba waxaan leenahay usoo dhawaada gobolkiini macnaheedu waxa waaye meel kastoo webiga kamid oo la cabo ee nadiif ma jirto annaga marka idinkoo mahadsan waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadaalkaad nafarteenna waa qaadanaynaa waa laba jibaanaynaa intay tabarteenna contribution waxbaa ka geysan doona laakiin fariinteennu sidoo kale goobta waxaa hadal ka jiday xubno ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya oo la socday wafdigaasi biyaha markuu buuxo oo fatahadaha ay imaanayaan oo kaleeto biyihii baaba badanba laakiin haddoo kaleeto waxaa la isticmaalaya waa biyihii colariga ah waxaana koosgareynaa wasaqda lagu shubaayo webiga musquliyoo galaayo webiga bacdeen si aysan taasoo kale u dhicin waxaan rajaynayaa number one wacyigelinta inay muhiim u tahay shacabka taasoo ah haddii idaacadaha raadiya baawur lagu xiro idaacad raadiyahan mikrofoonada leh oo la wacyigeliyo dadka kasooyada aan waxqori aqoonin laakiin waxa way maqli taqaanaa waa labada ceel oo sumaysan maxaa ka damacsantiin ayaantii markaa imaano waxaa la dhaha la xiro waa la xiray waxaa lagu qasbay inay colorin ku shubaan way diideen colorin inay ku shubaan weli dhibaatadii way taagantaa way soona noqonaysaa maxay ka damacsan yihiin gobolka labadaas ceel inay ka sameeyaan ha ahaata qaybteeda caafimaadka ha ahaata qaybta educationka ha ahaata xataa oday dhaqameedyada iyo wax dhammaanaya waa caruurtanadii waa haweenkanagii waa ragganagii wax ku dhammaanayo biyaha ay cabeen ku dhimaanaya marka biyaha ogtaha sumaysa inaa cabtid maxay ka damacsan yihiin gobolka ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaad dowladda federaalka soomaaliya fawziya abikar nuur waxayna halkaasi ka warbixisay saaka waxaan rabnay inaan ogaado xaalada sidee shubabiyoodkan soonano gobolka sidiisa kale caafimaadka 90% la qabaa wadanka intiisa dhibka naga sii haysta meeshaan waa go-doon meelo badan oo go-doonta si aad ula socotiin wasaaradda caafimaadka waa wasaarad federaalka wasaarad soo kabanaysa sanadkan 2012 ma qabin hal qol oo xafiis marka markii la fiiriyo meeshii laga soo qaaday meesha hadda la joogo wax islama ahaanti waa inaan ilaahay maxamdinaho baahida waa badan tahay gobolkan iyo hirshabeelle iyo galburi gobollada waxawaa cudurka ah maxamed tawane cilaaw talefishinka caalamiga star beledweyne